waxaa dalka Holland lagu qabtay tartamada isdhaacgal isboorti oo sanadkiiba mar la qabto, waxaana lagu qabtay magaalada Nonesbeed, waxaana ciyaarahan ka soo qayb galay dhallinyarada da'da yar iyo kuwa cuslaaday ku nool magaalada Nonesbeed iyo agagaarheeda ku dhowdhow. Waxaana koobkani lagu magacdaray isdhaacgalka jaaliyadaha ku nool dalka Holland, gaar ahaan magaalada Nonesbeed oo ah goobta lagu qabtay cayaarahan. Waana cayaaro in badani soo socday qabanqaabadeeda, waxaana sanad walibana la qabtaa cayaarahan. Kooxda ka dhisan magaalada Nonesbeed kuna ciyaarayay magaca Wales Bakar. Cayaarahan ayaa waxa ay soo socdeen saddex isbuuc, waxaana koobkani soo hantay kuna soo guuleystay koobkani naadiga ka dhisan magaalada Isvola, ayaana sanadkii labaadna ku guuleystay koobkani. Tababaraha macallinka kooxda, macallin Cabdirasaaq Siidka, iyo tababaraha dhinaca technicianka ama kala socoshada xaaladda, macallin Xasan, iyo gudoomiyaha kooxda Awoos Sheekh ayaa waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in kooxdooda ay horay u soo qaataan koobkani. Waxaa sidoo kalena ka hadlay goobtaasi Maxamed Ibraahim Jumburo oo ah macallinka ugu sarreeya kooxdaasi, isagana ammaanay inay koobkaasi ku faraxsan yahay inay naadiga Isfola ay horay u soo qaataan, iyo Cornel Cabdullaahi Ciise oo ah isagana guddiga kooxda naadiga Isfola iyo nawaaxigeeda ka dhisan. Macallinka kooxda naadiga Isfola, macallin Cabdirasaaq Siidka, ayaa u sheegay inuu TV-ga caalamiga Carlson TV inuu aada ugu faraxsan yahay inuu arko kooxdiisa naadiga Isfola oo koobkaasi ku soo guuleysatay una soo hooyisay dukaanka Shabeella Shop oo xarunta jaaliyadda, isagoona in badani uu sugayay in koobkaasi horeyna u soo qaatay. Macallin Cabdirasaaq oo u warramayay TV-ga caalamiga ee Carlson TV ayaa waxa uu sheegay in ay tahay ciyaarta caddaan iyo madow, kana soo qayb galeen jaaliyada badan, balse jaaliyada Soomaalida Isfola iyo nawaaxigeeda ku nool ay koobkani in badan ay sugayeen, una hamuunqabeen in aan gacantooda marnaba laga bixin koobkaasi soo hanashadiisa. Sidoo kalena waxaa kooxda kubadda cagta naadiga Isfola ayaa waxaa u mahadnaqay gudoomiyaha jaaliyada Isfola Dr. Cabdiqaadir Cali Nuune, isagoona ammaan iyo bogaadin hawada u mariyay naadiga kubadda cagta Isfola, iyo ducaya dardaaran uu yiray Ilaahay ha naga dulqaado cudurkani coronavirus, wacdaro badan ayaan adduunyada ka soo dhigi lahayn, ayuu sii raaciyay gudoomiyaha jaaliyada Soomaalida Isfola Dr. Cabdiqaadir Cali Nuune mar uu la warramayay TV-ga Carlson, isagoona sheegay in naadigani uu yahay naadi lagu qaranka Soomaaliya difaaci kara sumcaddiisa, ayuu sii raaciyay gudoomiyaha jaaliyada Cabdiqaadir Cali Nuune iyo macallin Cabdiqaadir Mansuur oo ah ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee naadiga Isfola. Bashiir Jidaal Barrow, Carlson TV, Holland.